magaalada Buhoodle ayaa laga daahfuray warshad taas oo sameysa daqiiqda iyo baastada. Munaasibadda daahfurka warshadani ayay ka soo qayb galeen ismada, uqaasha, waxgaradka, qurbajoogta iyo ururada haweenka. Waxaan ugu horreynta halkaasi ka hadlay kan warbixiyay warshadani, Axmed Herer oo isagu furay warshadani. Warshadda waa warshadda Buhoodle, waana daqiiqda iyo baasto. Daqiiqdu waa diyaar, magaalada waa taallaa, waana la jaajiyey, waana la jabiyey, maasha allah. Warshaddu warshad bur soo saarta waa. Burka ay soo saartana baastada ku xigto, baastada waxa laga sameeya waa bur. Warshaddu hadday hesho imkaaniyaadkii waxay ku shaqayn lahayd ee raw materialka ah, waa qamandiga ama sarreenka midhaha. Marka hadday taa hesho iyo wixii dee uun raacsanaayo, maasha allah Buhoodle laga heli karayo oo shidaalku oo ka mid yahay korontadu ka mid tahay, alxamdulilah, waa aad iyo aad ugu filaatay. 4,000 iyo iyo mata 400 iyo tushii bay korontada u baahatay, waana laga helay Buhoodle, maasha allah weeye. Waxaan raajicinaynaa inay soo saarto bishii maalintii inay soo saarto 400 oo kiish ugu yaraan. Haddii markaa 3 shifti shaqayso oo habeen iyo maalin baa shaqaysana, 6 ama 7 waa soo saarisa, waa gaadhaysa. Warshadda shaqadeeda ama kabaasitigeeda waa intaa. Waxaan raajicinaynaa insha allah mandaqadeenna inay ku filan tahay. Warshaddana Axmed Herer ama ilmo Herer ma lahe, warshad Buhoodle. Warshaddu waa warshad Buhoodle. Qoys lama leh Buhoodle, wixii faa'iido ay keentana reer Buhoodle. Waa warshad casri ah oo runtii xataa aan ogolayn in yar oo bahalkii ah inay raacdo meel laba oo qashinka hadduu yahay mid ilimaal aragtay ah iyo mid maaragtay weynba intaba kala safaynaysa oo runtii aad u hagaajinaysa. Waxaan bilowday waqtigii warshadaha Buhoodle, waqti badan buu soo maray, laakiin hadda waxaa bilaabatay waqtigii warshadaha, warshadii biyaha ka horreysay. Warshadii maanta burka ayaa soo bilaabatay. Deebeedinkeeda leeyahay warshadan cusub aynu furayno, 4 taydii aan ku tuuri jiray, ku taageeri jiray mashaariicda yareer aynu leenahay, waxaan leeyahay tacabku xasilay waa inay taladu raacdaayo, tayo ma leh. Haddii kale wixii aad tabatabaysaaye nin waliba wuxuu taransaday baa loo tixgeliyaaye, tagoogiisa loo ay ninkii taaba noo furaya Ilaahay hataban taabiye tooga noqmiy. Cuntooyinkaas dhacay ee expire-ka ah ee laynoo soo iib geynayo ayaa cudurradan dadkii oo yaryar roobayaan ama ay gaboobayaan ama roomatisinada iyo gaastiriyadan ciyaalka yaryar markay dhashaanba ku dhalanaya, waa cuntooyinka dhacay weeye. Maadaama hadda warshad laynoo keenay midho firiya oo aan dhicin oo cusub inoo shiidaysa, reer walba waajib waxaa ku ah inaysan dadka ubadkiisa layn oo aysan sabab ugu noqon inay ubadkooda ay u sabab noqdaan inay maaragtay ay gacantooda aysan ku dilin, waa inay daqiiqda isticmaalaan. Ganacsatada wax keenta ee raggii waaweynaa hadda fadhiyaan war, waxaa muhiim ah hadda itemka daqiiqda inaysan keenin Buhoodle. Anagu haddaanu haweenka nahay koley waa gaadhsiinaya anugu intii aan gaadhsiin kara, haddii Ilaahay ka dhigo anagu igu ballan gurigayga wax kale inaan lagu samayn. Inoo dambe inoogu jirta cuntada baal kale ee aynu ognahay meeshii lagu shubay ee laga soo saaray waxay la tahay wax caafimaadkeenna oo dhan bay dan u tahay. Cid kastaaba inay niyadda gashato oo isticmaasho oo bakhaarad u qaataan oo aynu ma joojino 80% joojino, waxa meelo kale inooga imaanaya. War ku qudra qaata Axmed Herer, war soo maal gashada, war ragga gurbajoogta ahow, war waxaa muhiima nin walba lacagta marka uu bixinaya waa la weydiinayaba meesha ay galayso. Warshada iyo kusoo kordhinta dalka ninkii wax kusoo kordhinaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa kan, waxaan maanta joogaa 2019
حشات كاس الدعيان يجهلنا يا ودي كي يجهلنا ماتي إلى يوحى كبر يا تعب إلى يوحى سليوخ كم كوسو كرني يبا نوحى لوغا بان يا هي تتكا كان احسن هذا اكو ان اي ان هديد برايس كو اسكوميد نقود وانا رجين ان اي برايس كو انو كو هو سي موياني وسان كسر ريني ان وحا ويان ورشدي تعب لغليو او لالا شقيو او وخي اي سو سارتو لغا قاطو يدو لو سيمن ياهي طلبات وحا ويهي عيدي وخ سو كوردينيسا اي وخ كينيسا اني كينتو وخي هوري وخ كدوان ان لبا مسج جالكان وحان ودريا bulsho weynta gobolka doolo ama gobolka mudug ama gobolka togdheer ama gobolka sool inta ku nool waxaan message kaga gaarsiinayaa laba qolo ee koow markii hore waa bulshada ku nool ee shacabka ah ee inay ka faa'iideystaan burka iyo baastada adoo arkay lagu sameynayo oo burka waxaa lagu daraa hadda xaafad waliba ay ku taa isku taxalujisaa in qabandi la soo shido ama digir la soo shido shay kale lagu diray in lagu daro canjeelada lagu daro wariyadiyo digiryadiyo qabandiyeysan oo turuyo lagu shiidayo cid waliba inay ka faa'iideysato oo guri kastaba lagu kariyo waydi soo gaarsiinaynaa inaad ka faa'iideystaan tan daqiiqda noocaas ah inaad nala soo qaado ورشدة إلهي هبركة ما المهن حافظوا واحد دبر كتير الحمرة يه الحوض ده ما أنت هذا وهاي لها يه الحوض قبلها بأنه ما كي لكن سنة مركي وواقع إذا الحمرة يه آل يا آل وحاتلا سي ما أنت إنه قلت هالقول يهرو مر هرو مر كيو مستقبل كا waan deegaankeenana ilaahay waxaan u baarigaynaa anoo magaca culimada ku hadlaya ilaahay raxmaanka ah horta marka urshadaas inuu ilaahay ino barakeeya horagii ino keenay ilaahay u barakeeya oo iyaka ilaahay barakeeya mar hadii aynu warshada daah furayno hoteel casri ah oo hurdo iyo cunto aynu daah furayno eribood aynu daah furayno dad waxa halka ka muuqanaysa inaynu nahay gobol weyn ama caasimad aynu joogno Allah inoo barakeeyo Allah subhanahu wa ta'ala inoo xasiliyo intii ka soo shaqeysay oo hadda ugu dambeeyay Axmed Heererna Ilaahay subhanahu wa ta'ala wax khayr qaba ka siiyo xamar markii la joogay bulkeetigu soo saar jirayo yaana bulkeetigu ka shaqeysan jiray soo saar jiray wadanka markii la soo buuhodle loo soo qaxay wuxuu ka furay hudheel buu ka furay waxaan xasuustaa anigu isagoo la yiraahdo anigu hudheelka ayaa seexanaya cidiba ma joogtay magaalada oo magaalada cidiba ma joogtay hudheelka ayaa seexanayaan yacna waa nin muhandisa oo ka horeeya dadka ka horeeya weeye alahay ha barakeeyo maskaxdiisa sidaa uu sheegay warshadaha taleefanka waxaa soo saaray nin baa soo saaray adduunkana wuu anfacay adduunka dhan buu anfacay kombiyuutarka nin baa soo saaray waxa weeye adduunka dhan baa lagaga faa'iideystaa warshadaha laguma magacaabo qof laguma magacaabo waxa weey deegaan baa lagu magacaabaa deegaanka ay ka dhisan tahay baa lagu magacaabaa dadka marka dhulka degan deegaankaas iska laho ay anfacaysa burka waxa weey qof kasto oo noloshaan deegaanka ku nool burka uu u baahay waxa weey guri aan bur laga cunin ma jiro bur laga sameysan ma jiro marka isagu magac u leeyahay waxa weeyaa Axmed Heerer Xasan oo inoo furay warshadan iyo faamilkiisa intii kala qayb qaatay Ilaahay ha u barakeeyaan leeyahay Ilaahay wixii laga soo saaro ha uga dhigo maxaa loo jiray dableg lagu dhuftay qolada ganacsatada kalena waxaan leeyahay ka qaata boqolkiiba 60 daqiiqda soo gasho buu hadda boqolkiiba 80 ka qaataan qoladiina muwaarad lahay oo 20 aad qolada kale ka soo qaataan qoyga intaas ka badan way aanu udikada ka siibsanayna laakiin hadii la warshada iyo hadii bidankeed la yeey magaaladu wax badan sameyn mayso deegaankana waxaanu leenahay deegaan balaaran baynu leenahay sidoo Axmed Siid sheegay deegaanka balaaran ee hawdka iyo dhulka oo dhan ha lagu wacyi geliyeen qaataan daqiiqdan warshada ilmaha Heerer keenan isbarkinkooda anigu ilmaha Heerer dhan ma oranayaa kalreebimaaye nimankaana wuu mahadcelinayaa Ilaahay khayr ha siiyo barakana ilaahay ha siiyo wanaag badan allah ha siiyo jirdi badan bay soo galiyeen
warshadaas waa loo baahnaa waa inuu baahnaa hadaan nahay reer buu hoodle haday warshada inoo keenay ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay mid tayo leh nooga dhigo waxaa loo yimid warshada daahfurkeedii warshada daahfurkeedii baa loo yimid markii hore warshada waa soo dhaweynaynaa waxaanu soo dhaweynaynaa si kale yalaaba baan soo dhaweynaynaa warshaduna أحمد هير روحيولي وشاد هير بوها الله كلمة داسي وارون واصح وكلمة صحوية وحين الصح كنت هاي وحصو صار كورسد وصو صار يسو دقيق ديو وقوه رأي دقيق وقوه رأيسو يا باسطة دبا وحين أوسو مري تشيرين بدا هاي كسو قد بيشيرين مركا إلهي مهدي ما أنت وحي بدا هاي نوك سو قد بيشيرين هدي ما أنت بوها الله لغو سمين أيو بوها الله لغو سمين أيو waa inuu buu hadlay aynu kana iibsanayna laguna sameynayo waa ilaahay mahadii weeyaan waxa weeye waa horumar lagu faani karo weeye horumarkaasi waa horumar aynu ku faani karno ku dayashu mudan yahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay muhiimdisku